Ok. بسم الله الرحمن الرحيم واحد كسر دوا تاريخ 10 كينا today وبعدين سبتيا واحد بلعب من chapter 5 أو هي أنا دمي أنا physiology of the human practice organisms أما هو برشة أنا دمي هي physiology كا chapter نجار هانة شرانكا ربناها هواك female وهواك reproductive وشرانكي organisms نعم هاي introduction of that. The reproductive role of the female is kalinta haweenka ee taranka is far more complex waa mid aad u adag than that of the male taasoo ay leeyihiin nimanka marka la isba barbardhigo taranka nimanka iyo kan haweenka waxa aad u adag kan haweenka aad u adag woman is produced haweenku waxay soo saaraane ova eggs ukun bay soo saaraan which can be fertilized kaasoo by the male. Fertilize on a market see madani or hunt awake up. You market see madani milk sperm, how it is, or a sutagani of how it is twice. Ova wa bulura wa ere bulura or kujiram hell badan, yani queen, bulura. Ani makala chamayo, bulura, and makala chamayo, ere ova wa bulura. Is pronounced of ba waxa lagu dhawaaqaa of ba ovam marka la yiraahdo waa singular ba mid hal kaliya is pronounced waxa lagu dhawaaqaa of ba of ba so of ba marka ay tahay waa jamac buluna singular marka ay tahay gooni tahayna waa maxay waa ba after fertilization kadib marka ay soo tagaaneen ukunta iyo sperm kani kuma ka isu tagaane wax la yiraahdo fertilization women also carry sidoo kale haweenku waxay wadaaneen protect waxay ilaalinayaan the developing fetus in ilmuhu uu sii koro waxa ay korayaan the uterus fa yaani female reproductive waa meesha uu korayo ilmuhu sama waa meesha hadoo markii ay haweenku soo deynayso ugxanta oo baabka soo deynayso haweena markay ugxanta soo deynayso oo fariska soo deysa marka ilmuhu koraayo xagee ku koraa waxa uu yidhi ku koraa uteruska after giant birth ilmuhu ma dhaqo marka uu dhasho kadib the breast naasa mammary glands produce waxay soo saaraan milk caano to nourish to nafaqo u helo yaani maqada ka helaya the baby external female genitalia qaybta taranka ee haweenka ee dibadda haweenka nuxur taranka laba oo ka mid ah oo dibadda ah iyo internal oo gudaha ah waxa loo kala qaybsadaa taranka haweenka external female genitalia wa qayb taranka ee dibadda laga ah iyo qayb gudaha ah oo loo yaqaan internal female genitalia wa qaybta xubnaha taranka ee haweenka ee gudaha ku jirta all the structure is the man our have a soul like a domain which are who are so are visible who are like the actor of external divide the actor surround the book who are excel the urethra are mentioned you need to solve the book a china opening you may like a chronicle you may like a chronicle to china including what have come with that female external team table have come in a book onias pubis what did the book have a made in America labia majora waa labada murqo oo dibadda xiga waaweyn labia majora waa labada murqo oo dibadda ku jira fistibio waa meesha lagu shaqo jayra ee roosha iyo birinia oo ah inta u dhaxaynaysa anasta iyo inta u dhaxaynaysa iyo genitalia make the external female genitalia sameeyay external female genitalia sometimes marka qaar this is characteristic of what about case a collective name marka la isku soo ururiyo waxa loo yaqaan taro yaqaan macnaheedu monies pubis oo tinta labia majora oo loo qoro dibadda xiga labia majora labada murqo oo yar yar vestibule mesh vaginal prey iyo perineum oo inta u dhaxaysa anaska iyo xubinta taranka u dhaxaysa
waxaa loo yaqaanaa intaas oo falbaasudhaa falba. Okay, imi haddaan sawirkan fiirino. Okay, Monias Pubis waa meesha Tito ay kasoo baxdo. Waxaa ku xigta laba muruq oo waaweyn oo loo yaqaan waxaa loo yaqaanaa Labia Majora. Waxaa ku xigta laba muruq oo yaryar oo loo yaqaano Labia Majora. Qaybta sare halkan waxaa ku yaala Crater. Crater-kii baa ku yaala. Halkan sare waa meesha Urinto ay soo baxdo. Qaybta hoose halkan waa maxay? Waa Vaginal Opening, waa Vestibule. Meesha ku furan yahay Vaginal. Waxa Vaginal dusha ka saaran waxaa loo yaqaanaa Hymen. Waa xuub jilicsan oo qayb ka mid ah Vaginal daboola. Meridianku ayuu u dhexeynayaa anaska iyo wuxuu u dhexeeyaa Vaginal. Soo badanaa Vestibule-ku waxaa ka dhex furan Urethral Opening, meesha urine soo marto. Iyo waxaa ka sii dhex furan oo kale Vagina. Soo sawirkaas oo dhanba maxaa isku dhahaa Vulva. Monias Pubis waa meesha ay ku soo baxdo. Labia Majora waa labada muruqa dibadda xiga. Labia Minora waa muruqyada yar oo gudaha ku jira. Clitor waa meesha cagtaay oo soo baxsan. Vagina Opening waa meesha Vagina ku furan yahay. Hymen waa xuubka daboola Vagina qaybta mid ah oo loo yaqaan jikada. Virinia waa inta u dhaxaysa unaysa anaska iyo waxa u dhaxaynaysa Vagina. Sawirkiiba mar labaad la soo celiyay imaankana waa Monias Pubis is a thick. Monias Pubis waa wax culus. Hairy cavalier waa meesha ay daboosho tinto. Fatty waxay leedahay baruur and semi-roundier area. Waana meel ku dhow inay tahay meel siman. Overlying kaasoo ku dhex taala the symphysis pubis waxay ku taalaa meesha ka soo baxaan tinto. Labia Majora and Labia Minora. Aan ka bilowna Labia Majora. Labia Majora waa maxay? Aan two elongated waa laba dhaadheer hairy covering waxa daboolaya thin fatty skin folded waa kuwa jilicsan oo baruur leh that enclose kuwaasoo daboolaya and protect ka hortagaya the organias xubnaha of the external female genitalia waxay ilaalinayaan xubnaha dibadda jaalla ee loo yaqaan female external genitalia ilaalinaya. Labia Minora waa maxay? Are two small tissues waa laba unug oo yaryar folds kuwaasoo daboolaya enclosed by isagoo daboolaya the labia majora wuxuu ka hooseeya labia majora ka hooseeya they protect waxay ilaaliyaan the opening meesha uu ka furan yahay of the vagina meesha uu ku furan yahay vaginaha and the urethra iyo meesha ay soo marto urethra muruqatan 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 iyo muruqatan waxaa loo yaqaanaa labia majora. Labada murqo oo yaryar oo geeska xigan waxaa loo yaqaanaa labia minora. Labia minora wuxuu ilaaliyaa vagina iyo wuxuu ilaaliyaa meesha urethra ka soo baxayso. Soo duraalku vaginaha ku yaallo iyo urethra ay ku taallo waa maxay? Waa labia minora. Labia minora, labia minora normally sida caadiga waxaa ku xuleeyahay an elastic nature wax kala baxaya uu kala jiidma which an hypolia step kuwaasoo awood u siinaya to distend inay fidaaneen and contract isu soo ururaaneen during marka lagu guda jiro sexual activity galmada soconida galmada and labor iyo galmada and delivery iyo dalitaanka. Vestibule ku waa maxay? The vestibule is the area waa inta u dhexaysa between waxay u dhexaynaysaa the labia minora inta u dhexaysa labia minora waxaa loo yaqaanaa vestibule and consist of waxay ka kooban yihiin clitoris clitorka urethral opening meesha ka furan tahay urethra and the vaginal opening meesha ka furan tahay vagina. Vestibule waxaa la isla isku dhahaa meesha ay ka furan tahay urethral opening urethra meesha ka soo baxdo meesha ka furan tahay iyo vaginal opening meesha vaginal ka furan yahay iyo clitoris iyo clitorka saddexdaas waxaa la isku dhahaa vestibule. The clitoris waa maxay?
is a short erectile organ waa xubin gaaban oo dheer oo soo taagan waa short gaaban erectile soo taagan organ oo xubin ah at the top of the vestibule meesha ugu sareysa ee vestibule ku leeyahay vestibule kuna waa sheegnaa meesha urine ka soo baxa meesha ka furan tahay iyo meesha ay ka furan tahay meesha vagina ka soo waana labo murqo yaryar oo duuban marka clitoris waa maxay waa xubin soo taagan oo gaaban at the top of the vestibule ku taala which has a very rich nerve supply taasoo leh waxa aad u quudiya neerfe and blood vessels iyo waxa quudiya wadiga qaada it is function shaqadeeda waa maxay is sexual excitation inay siiso qancin dhinaca galmada ah and it is a very sensitive to touch waana meel aad u daran marka la taabanayo dareen badan leh it is an anatomically position meesha ay ku taalana similar oo kala mid yahay to the position meesha uu ku yaalo of the male penis meesha ay nimanku peniska ay leeyihiin haweenkuna waxay leeyihiin clitoris the urethral opening meesha ka soo baxaysa urethra is the mouth waa afka or opening of the urethra ama meesha ay ka furan tahay meesha urethra ay soo marto which is a small tubular structure taasoo ah qaab wax gaaban oo ah qaab gaaban that drains kaasoo soo qaadaya urine from the bladder oo ka soo qaadaya urethra oo ka soo qaadaya kaadixaysa asal urethral opening waa meesha urethra ay soo marto urethra waxaa laga soo qaadaa kaadixaysta kadibna waxaa loo soo saaraa dibadda the vaginal opening meesha vaginal opening is the entrance to the vagina waa meesha laga galo vaginaha it is where you will begin waa meesha aad ka bilaabi doonto to see the presenting part qaybta ilmaha soo hormarta of the baby ilmaha soo hormarta as it stretches waxaa ku dhacaya inay dido wider open ayna ballaarato near the end of the labor markay qofku haweenka ay dhowdahay inay dhasho shankada meesha ilmuhu ku soo baxayo ilmuhu kormada kula soo baxo so meesha ballaaranaysa oo weynaanaysa waa maxay waa vaginal opening kiira anu arshakida waa elastic vascular system oo kala baxaya meesha jira Brinium and hymen. Okay. Brinium, okay. Brinium and hymen. The skin covering, skin ka daboolaya, waa muscular area, meelaha muqaha, between udhaxaynaya, the vaginal opening, meesha vaginal ka furanyahay, and the anus, skin ka dabada, waa maxaa loo yaqaanaa brinium. Brinium waxa la yiraahdaa, inta udhaxaysa anuska, iyo inta udhaxaysa vagina, waa maxaa loo yaqaanaa brinium. Brinium waxa la yiraahdaa, inta udhaxaysa vagina, inta udhaxaysa anuska dabada, inta saxa loo yaqaanaa brinium. The hymen, hymen noo amayn, waa xuubka, soma, is a fountain, vagina tissues, waa umugyo ku yaala, qaybta taranka ee haweenka vagina, soo afar duuban, which virtually covers, kaasoo qayb ahaan la hoola, vagina entrance in cats, meesha laga galo vagina haweenka duuban. Halkaa waxaan kaga baxnay, external female organs, xubnaha haweenka ee dibadda eega. Soo xubnaha haweenka ee dibadda eega maxaa ka bilaabaysa? Kow, waxaa leedahay doctor waxa la yiraahdaa Monius pubis. Monius pubis waa tinta meesha ku taalo labia majora labada qurqood ee dibadda eega, labia minora labada qurqood ee yaryar ku dhex jira. Waxaa kaloo ka mid ah baa leedahay doctor vaginal opening and urethra opening and clitoris. Oo la isku dhumo vestibule. Doctor waxaa kaloo ka mid ah hymen. inta hadda tiraahdid inta waxaa soo yiraahdaa external female genitalia oo macnaheeda kala loo yaqaan maxaa loo yaqaan qolka inta waa inta dibadda ka arki kartid iminka waxaan fiirinaynaa internal gudaha ku jira gudaha waxaa ku jira kow waxaa ku jira fallopian tube fallopian tube kuwa kan waa maxay ovaries kan waa maxay uterus kan waa maxay cervix intaas xagee ku jiraan gudaha ku jiraan aan ka bilowno internal female reproductive organs xubnaha taranka ee haweenka ee gudaha ku jira aan ka bilowno fallopian tube there are two fallopian tubes waxaa jira laba fallopian tube one on each side of the uterus mid kastaba wuxuu ku yaalaa labada dhinac ee dhimka and the finger like end of each tube mid kastana wuxuu eegayaa sidii farihii oo kale qoryar lagu magacaabo timbiriya lagu magacaabo
are closely to the ovary, wana kuwa kudu mhenguluhihin, ovaries kuduluhihin, on the same side, kuhaldina, and open to the pelvic cavity. Wahena kapurin, guda hose e pelviska. This means, ta'ma'ana heidu wa hawaya, that if there is an infection, hadu ujiru infection, in the new pelvic cavity, ujiru pelviska, mecharihim ujiru, it can get into uterus, wa hawa adi kararihimka, through isago omaraya, the fallopian tube, isago omaraya, omaraya, fallopian tube. So hadu infection ujiru, wa hawa, ka iman karawa ma'ay, fallopian tube ka, kadim noko iman kararihim. So fallopian tube ki wakwas, Allah wada ka'amu, halwa yana, fallopian tube, awen ka yaa. So badana fallopian tube wa mecha yaka da'adu fertilization. Wa mecha yaka da'adu sperm kaninka iyo saifu sege imalani. Ovariasku wa mahaay, the ovariasku wa mecha kunda soda inisa, arbaya female productive, wa hile yin labo hawenku, organ yin suana kumno, that produce wa hile so saarani, the egg yin suana so saarani nukma. Labada tanku wa tanga amahu wa egg wa fallopian tube. Halkanna maha kuchira labo hawenku. Labada okumadu wa ovaries, wa labada hawenku yin suru daya. The uterus rihimku. The uterus rihimku is a hole, wa dulel, muscular organ wa muruqa, yin uje fertilite yin Aso, ukunti la ba'arimiye, ikamiya say noko niso, imperia nesha ikuta wolan tahay ogan lag, ikun wolan iso, ikun chogi iso, and develop, ikun kur iso, into the fetus, ikun kur iso ilmo. It is major function, shakad unu imsan urihim kule yin wa mhay, is protecting inu ilariyo, and nourish ikun nafakosiyo, the fetus ilmaha, until birth ila inu ilam demanayo. So uterus huwa mesha ilmo uso mabarayo, una kehirayo, nafakada, una kukurayo. وقال الله عليه وترس ابتنتين The uterus has four major anatomical decisions. Uterus كو حلي هاي أفر قيبوت وحلوك على قيبية باري The major portion وقيبت المنكسن which is the upper two-third of the uterus تاسو على حفرتك حلي هاي Fundus والدوم area at the top of the uterus وقيبت السلاح حلي هاي between the hinayan, the junction, which is a madani, with the two fallopian tubes, lower the fallopian tube. Cervix is kuna wamahai, while the narrow neck, wa mesha, guban, at the upper end of the vagina. Kaso kudaman ayo, vagina kudaman. Emi gada fidisi, wa ka uterus. Mesha usaris uterus kakhli rada, fundus, mesha usaris. Ixbarta waxa la yiraahdaa baari meesha ugu hoosana waxa la yiraahdaa cervix soo meeshan cervixka ah waa goor waxa ku dhici jiray haweenka aad u jiray cancer loo yaqaano cervical cancer alxamdulillah hadda tuntu wax yiraahdaa soo uterus ku leeyahay baa leh intoor saddexda qaybo uu leeyahay shakshak dib loo xaleeyaa kow wa doktor meesha ugu saxaysa waxa loo yaqaan fundus ixbartanka kan waxa loo yaqaan baari qaybta ugu hooseysana waxa loo yaqaan cervix dasankan The cervix is the lower or mesh horse, narrow neck of the uterus, mother had forming a tubular canal, canal of color or durella, which leads into the top of the vagina. It is usually about 3 to 4 centimeters long, or 7 to 8 centimeters. Vagina wuxuu furan yahay gudaha hoose. Is a muscular passage wa meel murug wa murug ay wax maraanayn 8 to 10 centimeters in length waana 8 ilaa 10 centimeters between the cervix and the external genitalia waxaan u dhaxaynayaa cervixka iyo xubnaha taranka ee dibadda xiga the secretion is waxyaabuhu soo daayo that lubricate kuwaas oo jilcinaya the vagina vaginaha jilcinaya come from waxay ka imaanayaan glands taano in the cervix square we are the cervix vagina so that is the end of that topic thank you so gabadha fikradda ah vagina head waa 8 to 10 centimeter vagina waa amba passage wa meel wax soo maraan ah vagina waa
اوكي فاذا الى لو اكتب سيكشوال اكتيفيتي وماشي سيكشوال كان لو ماشي كلش لو صدق ماشي مستوى سايكل كونسومرز سو هي بقى صدام هو معي وميلا هو اللي مثلا يشتغل صح اكتر فتشاين فتشاين هو امر وقحص صنايع فتشاين فبدا بالغدا هو 8 سنتيمتر And that is the end of the lecture. Thank you, guys.